kulmiyeh madaxda kale ee xisbiga kulmiyeh taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee madaxda maanta ku sugan ee ay ka mid yihiin daladaha sabto haybo tala wadaag iyo kooxda sinigaal dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaadda islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa oona aad iyo aad halkan ugu bogaadinaynaa qoray whatsappka iska abaabulay oo xafladan taageero mug iyo miisaanle ku leh oo la yidhaahdo bici for president waxaan u leedahay taageeradii ay ka muujiyeen ambalay waxaan kale oon aad iyo aad iyagana ugu soo dhoweynaynaa caqliga iyo cududda iyo karaamada ay garteen daladahan halkan aan ka sheegayno oo ku soo biiray xisbiga kulmiyeh isla markaana ku sugan madashan oo iyagu isfaahfaahintooda sheegi doona tirooyinkooda iyo cududoodaba sheegi doona balse aynu halan ka shaacinayno un maanta inay codkooda cududooda iyo caqligooda iyo maalkoodaba ay la garab istaagi doonaan xisbiga kulmiyeh daladahani waxay ka jiraan degmada mugga iyo miisaanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ku leh xisbiga kulmiyena ku leh gobolka maroodi jeexna ku leh hargeysana ku leh ee la yidhaahdo axmed dagax waynu ognahay oo degmada axmed dagax iyo deegaanada iyo ku xeeran iyo dadweynaha ku nool ee degdegani wax badan bay ka soo tareen qaranka jamhuuriyadda soomaaliland hadday tahay halgankii dib u xoraynta dalkan ee snm iyo hadday tahay horumarintii dalka jamhuuriyadda soomaalilandba waa dad ku sultan oo wax badanna u soo darsaday imigana u diyaara inay xisbigooda kulmiyee ay ka dhex arkayaan astaantii halganka ay ka arkayaan astaantii horumarka ay ka arkayaan dadkii waddankan iyo dalkan iyo dadkanba waxa badan u soo maraya dhiiggan u soo daadiyey isla markaa inay codkooda iyo taageerada cududooda ay ku biiriyaan waana ku hambalyeynayaa garaashada waxaan aad ugu hambalyeynayaa garaashada ay garteen inay xisbigan doortaan garaashada ay garteen inay dalkooda u heeliyaan garaashada ay garteen inay qaranimada jamhuuriyadda soomaaliland cidda ku adag ee higsiga horumarka la rabtaa isla markaana higsigeedu yahay inay ka midha dhaliso oo aynu ka mid noqno jiritaanka qaramada caalamka ka jira inay ciddaa u hiiliyeen garashadaa yeesheen aad baan uga hambalyeyn waxaan leeyahay hambalyo hambalyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa ka gobol maroodi jeexaan aad baan idiin soo dhoweynaynaa ka xisbi xaakim ahaanna aad baan idiin soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya afkii gobolka maroodi jeex iyo afkii guddoomiyaha oo xidhiidhihu yidhi isagaa afkaa ku hadlaya wuu naga xanuunsanayaa ee nagama maqna ahna ma yihii oo gudoomiye muxuu ku baran halkan ka ah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu